jaamacadda Timcad ee gobolkaasi Gibeel ayaa in ka badan 3,000 oo guddoonsiisay 12 dugsi oo kala duwan oo ku yaala gobolkaasi Gibeel. Bugaagtan ayaa kor u qaadi doona aqoonta dhinaca ardayda faa'iido badan u leh, waxaana halkaasii hadal kala duwan ka jeediyay mas'uuliyiinta jaamacadda Timcad ee gobolkaasi Gibeel iyo maamulayaasha dugsiyadaasi kala duwan ee gobolkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii: "Maanta waxaan runtii farxad loo ah inaanu wareejinayno 3,000 oo buug oo gobolka oo dhan ah, iskuulaadka secondaryada laba public private ee waxa jeeda private library ba ku jira. Runtii iskuul walba waxaan u qoondeynay ilaa 300 oo buug ugu badan GCSE-ga, oo runtii aan fiic doonaa textbook ahaan ardayda form 4-da ilaa form 1. Runtii bugaagtani waxay ka kala yimaadeen laba qaybood. Qayb waxay ka timid jaaliyadda marka reer Gibeel, dhinac oo ah hay-adaha marka caalamiga ah ee ugu horeysa AAT, iyo jaaliyadda Soomaaliland marka dunida daafiga kala joogta ay jaamacadda soo mariyeen. Jaamacadduna runtii waxay u arkeen inay secondary level yihiin bay u soo gudbinaysaa. Hagta aanu maanta qaybinayna waxay u badan yihiin sidaa uu sheegay Khaalid, bugaagta science-ka oo reference u noqonaya ardayda saddexda: science, physics, maths, physics, chemistry, biology iyo maths. English baa ku jira, isaguna encyclopedia ku jira, buugaag yar oo kale oo iyaguna waxaa ku jira aad u faa'iido badan oo eray bixintii science-ka oo dhan oo af carabiya iyagoo ingiriisiya iyo iyagoo carabiya oo dictionary ah. Ardaygu wuxuu bugaagta hadduu isticmaalo ogaanayaa kelmad wal oo science oo soo martay. Electricity marka la yidhaahdo alkaharabaa baa ku qoran oo carabigiya. Maanta waxaan u mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda Timcad Gibeel oo bugaagtii jaamacadda yaalay ee siyaadada ka noqotay jaamacadda amaba levelka secondary-ga ahaa gartay inay ku wareejiyaan maanta secondary-yada gobolka ilaa 8 secondary oo gobolka abay 3,000 oo buug oo bugaagtii jaamacadda lagu soo caawiyey ah hay-adaha caalamiga ah iyo jaaliyadaha dibadda ay ku soo caawiyeen jaamacadda Timcad. Wixii secondary level secondary ahaa from form 1 to form 4 ayay ku wareejinayaan maanta iskuulladaas gobolka oo dhan. Runtii arrin aad u wanaagsan weeye. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ciddii bugaagtaasi keentay jaamacadda iyo kusoo caawisay gobolka. Aad iyo aad baa runtii loogu baahan yahay. Baahi badan baa jirta runtii. Baahi library baa jirta oo bugaag nooc walba loo baahan yahay. Library weyn oo gobolka u yeeshana waa kulli arrin aan ku talinayo doonayo inay iyadana abaabulkeedu iyo hawsheeda ay kalaan ficlan. Iskuulkuna baahi badan buu qabaa, iskuullada kale gobolkuna way ka sii daran yihiin oo baahi badan bay runtii qabaan. Marka buugga meel kasta oo laga keenaba waanu mahad celinaynaa cidalla ciddii contributionkaasi soo samaysay. Waanan ku dhiirigelinaynaa waxaan leenahay soo biiri oo gobolka usoo kordhiya. Meel weyn oo muhiima bay ugu jirtaa degmada Arabsi oo ka gaara degmooyinka kale ee gobolkan ku yaala, sababtoo ay tahay ardaydoodu subax kasta basku gurigooda ka qaadaa. Ardayda reer Arabsiood baska jaamacaddu ilmo kasta gurigiisu ka qaadaa, qadadana uu ku soo celiya. Arrintaasina waxaa fulisay oo noo samaysay facilitation-ka jaamacadda Timcad. Aadna uga mahadcelinaya. Waxay berber taagan yihiin ardayda gobolka Gibeel iyo ardayda kale Soomaalilandba, jaamacaddaas oo ah jaamacadaha waddanka ugu wanaagsan uguna tayada badan leh haddii tayada la eegayo. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa anigu in halkan fariin u marinaya waalidiinta degan Arabsiyo inay ardaydooda jaamacadda agtooda ka furan ee tayada leedahay aan ognahayn anba ka mid ahay ardaydeeda ee sidaa u dadaalaysa iskuulladeeda ka horeysa deeqahana ugu keenaysa, waayo way dareensan yihiin baahida iskuulada ka jirta inay wax kala qabtaan. Jaamacaddu waxay ka mid noqotay jaamacadda ugu fiican imika xagga tayada. Marka aad baan ugu mahadnaqaya maamulka jaamacadda. Runtii anigu oo ku hadlaya magaca maamulka dugsiga sare ee Kaamil Ciise, waxaanu ku faraxsannahay deeqdan ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaananu uga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii loogu talagalay waqtiga gaaban. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.